waxaan runtii doonay inaan ku faano mar koowaad in shirkan maanta 16 jirsaday markiisii koowaad wasaaradda ganacsiga anigoo planning-ka aan wasaaradda ku qabannay 2014-kii. Imikana waxaan ku faraxsanahay anigoo institution kale qaranka uga shaqeynaya inaan kaasoo qayb galo maanta mar kale shirkii Eskom-ka oo 16 jirsaday. Muhiimadda runtii uu shirkani leeyahay waxaa ugu muhiimsan inuu yahay shir wada sheekaysiya oo ganacsatada iyo dowladdu ay ku wada sheekaysanayaan siyaasadaha dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka khuseeya ee ay dowladdu samayso iyo caqabadaha ganacsatada haysta iyo sidii loo xalin lahaa in la wadaago xogta iyo informationka oo muhiima. Runtii xog la-aanta badanka ganacsatada aanay dhibaatooyin bay ku tahay iyo sidii ay dowladdu u gaarsiin lahayd siyaasadaha iyo shuruucda ay samayso. Sidoo kale dowladduna caqabad bay runtii ka martaa inay xogta suuqa hesho iyo ganacsatada in runtii lagu xaliyo caqabadaha dhaqaalaha dalka iyo dhibaatooyinka haysta. Wasaarad ahaan intii ka dambeysay shirkii 15-aad runtii howlo badan baan aan ka qabanay dhinaca maalgashiga dalka iyo warshadahaba. Waxaa ugu muhiimsanaa inaanu runtii la hirgeliyey xeerkii maalgashiga dalka, xeer lambar 99, xeerkaas oo runtii ganacsatada ama maalgashatada gudaha iyo maalgashatada dibaddaba siinaya dhiirigelin siman. Waxaa hore u jiri jiray xeerkii la oran jiray xeerka maalgashiga tooska shisheeye ama foreign direct investment oo 2004 ah. Xeerkaas wuxuu runtii siinayay dhiirigelinta maalgashatada shisheeye oo keliyata. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa ahmiyadda ay ganacsatada dalku iyada ay dhaqaalaha dalka u leeyihiin, waxa ay sidoo kale ay ku dadaashay in xeerkuna uu siiyo ahmiyad la mid ah ta maalgashatada shisheeye hala siiyo ay helaan cashuur dhaafka iyo faa'iidooyinka maalgashi ee xeerkaas ku jira ee maalgashatada shisheeyaha markii hore oo keliyata ay lahayd. Runtii xeerkaasoo wax badan oonay ganacsateedna runtii aanay aada ula socon oo wax badan u qabanaya kuna dhiirigelinaya in maalgashiga dalka uu kor u kaco. Sidoo kale waxaa diyaar oo dhaqangal ah siyaasaddii maalgashiga dalka. Waxaan iminka idinla soo wadaagnay iminkana presentation aan idinku siin doonaa insha allah siyaasadda uu barkhadiin sheegay ee public private partnershipka oo runtii muhiim u ah maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada dadweynuhu ay helaan ee ay runtii dowladdu ay u heli weydo dhaqaanay awood dhaqaale. Marka siyaasadaasna insha allah fayras taraafkii baan iminka aan bilownay shir kale oo iyadoo keliyata loo qabto oo wada tashiya oo ay ganacsatada iyo hay-adaha dowladda kasoo qayb galaan insha allah waan isugu yeeri doonaa. Waxaa runtii warshadaha oo aanu yadna siyaasaddii warshadahana iminka aan yadna gacanta ku hayno, waxaanu runtii bishii hore sanadkii ayaa la qabtay carwadii weyneed ee warshadaha dalka oo dhiirigelisay wax soo saarka dalka iyo sidii warshadaheedu ugu saamari lahayn wax soo saarkooda bulshada. Waxaa la sameeyey sarfeeyo iyo risheesho fara badan oo khuseeya maalgashiga iyo warshadaha dalka. Runtii waxaan tala ahaan shirkan u soo jeedin lahaa weliba gaar ahaan marka laga maado madaxda dadka technicalka ganacsatada, in badanka waxa dhacda in marka ay hawshu bilaabato loo kala tago inaan loo kala tagin shirkan runtii, oo uu noqdo shir midho dhal ah oo laga wada ujeedadiisa la gaaro oo laga wada sheekeysto dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira, siyaasadaha iyo xeerarka loo baahan yahay si midho dhal fiican uga soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirkana, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.